waxaan rabaa kelmad inaan ka dhaho waxaa hadda xabar ka socda. xabar waxaa ka socdaa dowladdii rayidka Soomaaliya iyada oo dowlad dimuqraadiyada oo la doorto baa inqilaab dhacay, ciidamaa inqilaabay. ciidamadii inqilaabay Soomaaliya meeshay ku dambaysiiyeen waa garanaysaa. waxay ku dambaysiiyeen burbur iyo kala irdhow iyo dagaal sokeeye iyo Soomaali inay kala carardho. ilaa maalintii dowladdaasi dhacday kadib, dowladdii Cali Mahdi Allah u naxariistay wixii loo gaaray Soomaali waa la isu soo celinayay. Soomaali la isu keeno waa teedii maalintaa laga shaqaynayay. saakay dib u curatay, saakay dib u curatay inqilaabkii iyo ciidamadii xoogga in dalkii mar labaad lagu qabsan karo. iyadoo Soomaaliya maanta aad ogtihiin, innagu Puntland baan nahay, 20 sanaan soo shaqaynaynay, ciidamaan leenahay, dowlad baan leenahay, bagiyaan leenahay, kala amar qaadashaan leenahay, mushaaraha bixinaan leenahay. dowladaha kale xubnaha ka ah Soomaaliyana waa sidaas. dowlad federaal oo Soomaaliya baana la qaatay. saakaa dib waxaa loo celinayaa in la isxoogo oo la yidhaahdo ciidankii la dhisay oo weliba aan shilimaadkii Soomaaliya inta badan lagu dhisin dad walaalaheena oo internationalka ahi ay inoo dhiseen in saaka dalka la yidhaah waa lagu inqilaabaya mar rabaad. in la ysku cabriyo waxaad ka warhaysaan maalintii xukunka lagu wareejiyey madaxweynihii hore xilkiisuu dhammaaday maxaa cabdulaahi farmaajo labadiisa dhinac waxaa ka tagnaa xasan sheekh iyo sheekh shariif labaduba gacanta korbaysa ugu taageen labaduba xulkay ku kala wareegeenay waxaasi waxay ahayd in soomaali la isu soo celiyo oo la soo dunto saaka waxay maraysaa soomaali inay kala tagto saddex qodob baan u sheegaynaa dadka soomaalida oo na maqlaya horta Puntland kama mid noqonaysa burburka soomaaliya Puntland mar walba waxay u taagnaanaysaa difaaca iyo midnimada iyo isuguruurinta soomaaliya ka mid noqon mayso waxaa maanta xamar ka socda Puntland ka mid noqon mayso kow kama raalli noqon doonto oo raalli kama ahaan doonto xukun la xoogay in soomaaliya lagu xukumo waa garanaysaan in xukun la xoogay oo soomaaliya lagu xukumay reer Puntland wuxuu ku sameeyey waa garanaysaan wallaahi baan ku dhaartay gobollada hadda aan joogno wixii ka dhacay iyo dadkii ay ku dhaceen waa joogaanay way joogaanay before inta 78 79 80 wixii gobollada Puntland ka dhici jiray waa garanaysaan oo gacanta ku sameeyey ma aanan raadin ee waxaan doonanay Soomaali waad ogtihiin waa ka warhaysaaneen dagaalkaa wixii galay inaan kulmis aadnay oo Itoobiya galay kumayaal kun oo wiil baa ina kaga soo dhintay iyadoo sharafta iyo cirdiga iyo nolosha dadkan la ilaalinayo baa waxaa u nafwaayay rag aad u fara badan waa ka warhaysaani saaka in lagu celiyo meeshii ay joogtay Puntland raalli ka noqon mayso haddii la helo Soomaali midaysan oo iswadata oo israbta sidaan hormud u ahayn odayaal u ahayn baa u ahaanaynaa haddii la waayo Soomaali midaysan oo la isku dayo in la isxoogo Puntland lama xoogi karo meesheeday joogaysaa Soomaali bay sugaysaa midni bay sugaysaa inta la helayo dad Soomaaliyood oo israacsanna waxay taagnaanaysaa meeshii ay raadinaysay oo Soomaalinimo ahayd maanta waxaa ka socda baarlamaanka Soomaaliya oo waqtigiisii dhammaaday Soomaaliya maanta ma anfici karo nimanka hadda waxaa samaynayaa dadka reer xamar jooga way yaqaanaa filna Soomaaliya way yaqaanaa hoos haddii loo dogo jidka wadnuhu intuu taagan yahay jidka wadnuhu intuu jiro waa la yaqaanaa wallaahi wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baarlamaan jidka wadnaha tagi kara inuusan jirin iska daa bakaaraha iyo jidka soddonka iyo Sanca iyo Madiine iyo Xoor sidaa haddii loo dogo oo sidaa jidadka looga dogo ama ha ahaadeen kii dabka ama ahaadeen kii sayidka ama ahaadeen kii shaqaalaha ku doona haado oo dhinaca wadnaha la aado cid aadka dhaama jidho halkaa lama tegi karo ninka halkaa aan tegi karin madaxtooyada dhexdeedana ay ciidan walaalaha inoo yimo inaan la ilaaliyaan oo raba saaka Soomaaliya inuu xoog ku aado waxaan leenahay waa waali cusub dekedda iyo eraboorka waxaa inoo haya niman sheeyaa baa inoo haya niman walaalaheena oo dadkii inoo soo gudbay internationalka baa inoo haya ciidan Soomaaliyeed ciidamada hadda la diyaarinayo baa ugu horeeya nimaan isaga la waardiyeynayo oo isaga uusan dhaqaaqi karin oo furaha guriga uu ku jiro ay uniform haysato Soomaali baan maanta xoogayaa oo mar labaad baad dictatoriya soo celinayaa laga yeelimayo waxaan kaloo idiin sheegayaa haddii macnaha ay leedahay dictatoriyo waa soo marnay saakana taan aan la socono waa tan eritereya ka jidha eritereya tan ka socota baa Soomaaliya la rabaa in laga wadayo bal goorma annaga siyaasa fawarka isku nimi
goormaa anagu isku dhaqan noqonnay, goormaa isku dabeecad noqonnay, goormaa inuu ummad la laayo oo la xansuuqo oo la xukumo, goormaa anagu gaarnay? Anaga waa Soomaali, waxaa soo marnay kacaankii baa sameeyey, qabaailkii isleynayey baa dagaalkii dhacay, waxa hadda waa ka soo gudubnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay meel uga soo wada jeestaan sharci darrada hadda ka socoto xamar. Iyagana waxaan u sheegaynaa wax soconaya maaha, wallaahi baysa socon karin, billaahi baysa socon karin, tollaahi baysa socon karin. Soomaaliya maanta inaysan qoonaysa inaysa socon karin, ma socon karto. Inay kala googoodo aa burburisaan keliya un baa wadaanin. Saaka Puntland oo 21 sano jirtay xoog baa idinku qabsanayaa, ma dhici karto, maana soconayso. Iyadoo aan ciidamadaan lahayn, iyadoo aan dhaqaale haysan, iyadoo oo meel cidla ah, bay dhici weyday. Maanta ma dhacayso, way dhici weyday. Kacaankii ka xoog badnaa oo ka xoog badnaa bay ka diideen. Saaka meel cidlaa ka yeelmayaanin. Intaa waxaan leenahay, ama fahan ama ha fahmi, ama fahan ama ha fahmi, halkaasay taagan tahay. Soomaali markaan fiirino, hadda fatadaruuha kalmucallaq baan nahay. Magaca soomaalinimada keliyaan leenahay. Xuquuqihii dhammaan soomaali lagu helay hal xabo kama helin, welina waa qanacsan oo soomaali baan raadinaynaa. Annagoon hal xabo ka helin, ciidamadaa u jeedaan, tuugtaha u jeedaan, raashinkaa u jeedaan, mushaarkaa u jeedaan, tiinkadaa u jeedaan, dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya waxba kuma leh. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliya Puntland laga ururiyey. Sidaa annagoo u qanacsan oo ku qanacsan inaan soomaali keliya iska nahay magaca, haddana saaka in la isyiraahdo waa la isxoogayaa. Oo baarlamaan jidiyo jahadiid haddaa maqashid iyaga ah, nin ku noqon waayo gobolku ka yimi, oo qancin waaye dadkiisii, oo dadkiisii cod ka soo waayey, oo aan helay inuu socod helayn og inuu saaka yidhaahdo 2 sano idin ku darsanayo waa idaag fadhiya kala ma dhacayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato burburkii kacaanku meeshu Soomaaliya geeyey, burburkii qabaailka iyo isdilku meeshu Soomaaliya geeyey. Innaga galmudug waa dhacayna ka xigta, walaalaannahay isku cadow baa nahay. Shalay waxaan la shiraynay oo la fadhinay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo qolyahoodii maaliyadda oo aan canshuuraha inaan midayno ka wada hadlaynay. Cadowgeena saasaan u midaysan yihiin. Haddii saaka xabadi ka dhacdo halkaanay joogaan nabadiidka, hadday dhacdo ciidamadeennu waa gelayaan, kuwa galmudugna waa gelayaan. In labada qolo la isku diro oo dowladaha walaalaha la isku diro oo problem laga shaqaysiiyo oo ciidamo waxay yihiin aan la aqoon la yidhaah waddanka la keenaya oo mar labaad qabaa'idkii Soomaaliyeed la isku diro, halkaasuu maraya. Maanta dowladda federaalka maanta waxa weeye waxay wado waa diida hadalkooda, burbur bay rabaane diida hadalkooda, inay mar labaad Soomaali qabiil isku diraan bay rabaane diida hadalkooda. Hadalkooda diida gabagabagii ninkii la jiray Alluux lagu yiri oo kale maanta maraya Alluux aadan, Allah u naxariistay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.